bulshada ku dhaqan kaamka halbowaha ee gobolka mudug ayaa ka codsaday dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo cid walba oo khayrka jecel in lagala qayb qaato dhismaha masjidka Nasruddin oo maraya bilow. Sidoo kale waxay codsadeen in lagala qayb qaato iyadana dhismaha madrasada iyo dugsiga. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka Islaamka ah sida idaacadda walaalaheena oo barakeysan oo noo yimid iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha dugsiga iyo masaajidka meel walba ay joogaan. Waan u mahadcelinaynaa, waxay soo gaarsiiyeen dadaal badan oo la isugu tagay meesha uu hadda marayo aa u jeedaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, arrinta aad soo qabateenna waad ku mahadsan tihiin. Laakiin waxaan intii loogeyto aan soo wadnay xilligii roobka la gaaray, oo hadduu hadda roob bilowdo masaajidkiina aa u jeedaan, waxaa laga yaabaa arrintaan soo wadnay oo dhan dee biyuhu inay roobka inuu dhulka geeyaa dhici ka dhan. Waxaa sida ugu dhaqso badan aan uga codsanaynaa dadka Islaamka ah in ay u istaagaan dadkiisii sidii loo dadi lahaa. Hadda masaajidkiina dadkii waa u dhiman, dugsigiina waa u jeedaanoo dhinacyadu ka daloolaa. Albaabadii waa maqan, daaqadihii waa maqan, gooshii waa maqan, jiingadii laba dhinac waxbaa ka saaran, laba dhinacna way bannaan tahay. ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyay lan tanaala albirra xataa tunfiqu mimaa tuxibuun, wanaag ma gaarsan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Waxaad jeceshihiin ilaa aad bixisaan wanaag ma gaarsan. Qof walba ha ka qayb qaato, kan mas-uulka ah ha ka qayb qaato, aabuhu ha ka qayb qaato, hooyadu ha ka qayb qaato, dhallinyaradu ha ka qayb qaato, gabdhuhu ha ka qayb qaateen, ardadu ha ka qayb qaateen. Inta hadday isugu tagaan wuxuu ku dadmayaa waqtiga ugu yar ayuu ku dadmayaa, oo masaajidka iyo dugsiga waa inoo dadmayaan. Idinkuna maxaa dhisanaysaan? Waxaa la yidhi maalinta qiyaamo markii la tago dadka la miisaamayo saddex qaybood bay noqdaan dadku. Qayb ahlu naar bay noqdaan, oo xasanaadkoodii iyo siyaadkooda baa waxaa bata, siyaadkoodii baa bata. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay waa man khafat mawaasiinahu fa ummuhu haawiya. Qofka xasanaadkiisa uu yaraado, siyaadkiisa uu bato, hoygiisu waa naarta jahannama la yiraahdo ama haawiye la yiraahdo. Qaybna waxaa badata baali xasanaadkooda waa kuwa ka qayb qaata ilaahay guryihiisa dhisa oo jannada ka dhista guri. Maxaa yeelay wuxuu leeyay nabigeena sallallahu calayhi wasallam, man bana lillahi masjidan bana allahu lahu bayta fil janna. Qofkii dhisa masaajid oo ilaahay darta u dhisa, ilaahay jannada ayuu dabaqyaa waaweyn iyo guriya waaweyn uga dhisaa. Qofkaasi waxaa bata xasanaadka iyo siyaadka, waxaa bata xasanaadka bata, siyaadkuna wuu yaraadaa. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa ama man thaqulat mawaasiinuhu fa huwa fii cishatin raadiya. Lambarada lagala soo xiriirayo masaajidka golis 75 74 80, akoonka masaajidka waxa loogu soo dirayo Nasruddin baa soo baxsa, waa 48 72 77. Hormuud waxaa soo baxaya Nasruddin, masaajidka Nasruddin hormuudku waa 4 3 6 4 1 6 6. Waa mahadsantihiin, wasalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baahida halkan taalla oo masaajidka iyo dugsiga qur-aanka ay tahay intaad arkaysaan oo hadda aad soo gaarsiiyey iyo meeshu marhayo walaalahay ka qayb qaatay oo muslimiintaha oo horey ugu istaagay oo dal iyo dabadba uga istaagay, ilaahay subxaanahu watacaalaaba mahad mudan ayayna mahad bay mudan yihiin. Waa dadaaleen aakharadoodii iyo adduunkoodii bay u dadaaleen. Haddee waxay dhisanahayaan waa aakharadoodii, waa beytkii ilaahay, waa beytkii jannada ilaahay yiri. Baad markaad mid bannaanka ka dhisantaan bal aakharana ku leedihiin. Waa dugsigii qur-aanka iyo masaajidkii, waa labadiiba waad aragtaan, waa inii muuqdaan, waa dayacan yihiin. Ardadii meeshay fadhiisanaysa waad aragtaan, dugsigii waa inii muuqdaa meel gabdha fadhiisan lahaayeen iyo meel wiilal fadhiisan lahaayeen iyo dariiqyadeedii iyo korkii iyo siduu u duuban yahay waa inii muuqataa. Masaajidkii waad aragtaan, xaaladiisii meeshay marayso waa uun la taagay. Wax allaala wixii kale lalama hayo. Walaalaha muslimiinta oo dal iyo dabadba jooga oo awalba masaajidyada iyo dugsiyaasha qur-aanka dhisi jiray oo u istaagi jiray oo khayrka jecel intaa soo gaarsiiyey, ilaahay baa mahadlicyana wa u mahadcelinaynaa inay nagala qayb qaataan, inay midig iyo bidixba u istaagaan, inay aakharadooda iyo adduunkooda u istaagaan, inay aakharadooda u istaagaan oo masaajidii aakhara dhistaan, masaajidii aakhara inay dhistaan, inay
meesha laga tagay meel loo socdo way og yihiin maanta dad caama ah loo leeyahay wax ma kala taqaanaan ama culum oo cilmi marinaysa ma jiro dadku waxbu wada bartay dadku waa wada culumo wixii aakhara iyo wixii adduunba waa og yihiin naftooda iyo waalidiintooda in wax ula bixi lahaayeen walaalaha muxsiniinta oo dal iyo dabad jooga oo na arka oo aanu la hadlayno waxaanan ka codsanaynaa si degdeg ah oo dhaqso badan inaad noo garab istaagtaan inaad nala dhistaan waqtigii waxaa la gaaray roobka roobkii baa nagu bilowday masaajidkii intaanu gaarsiinay oo halkaa marayay waxaanu ka baqaynaa haddii hal dhibico nagu qabsato xaaladiisu inay nagu adkaato dugsiga qur-aanka waad aragtaan xaaladiisu meeshii marayaan haddii dhibico na qabsato roob nagu bilowdo xaaladoodu waa adagtahay waxaanu codsanaynaa inaad midig iyo bidixba noogu istaagtaan inaad noo dadaashaan walaalaha muxsiniinta oo dal iyo dabadba jooga oo dal iyo dabadba jooga oo soomaali meel kasta oo magaceeda jooga iyo kuwa kale oo muslimiinta oo muminiinta oo dal walbaba jooga inaad noo istaagtaan sidaasaanu codsanaynaa waxaanu ka hadlaynaa baahida maanta meeshaan taalla oo ay ugu weyn tahay masaajidka iyo dugsiga waxaa noogu sii muhiimsan oo anigu aan hadda ka hadlayaa waa dugsigii dugsiga waxa weeyaan ilmaha waxay fadhiistaan meel dayacan oo aan fadhi lahayn oo aan kuraas lahayn jingad ma leh albaabo ma leh dariishada ma leh dhulka wixii la dhigaayo roogagaaha ma leh macalinku wuxuu ku fadhiistaa daasad carab hore halkaasuu noogu maray annaguna baakada iyo saliyo iyo waxbaanu guryaha iyaga ka soo qaadanaa oonu ilmaha u dhiganaa marka muslimiinta walaalaha ayaa waxaanu ka codsanaynaa annagu waanu dadaalnay intii tabarta iyo maanta heerkaan aanu soo gaarsiinay waxaanu doonaynaa in nala baritaaro oo macnaha inta naga dhiman maantay nala ka caawiyo oo nala ka saaciyo.